board madax guddi madax banaano bankiga maamulo talooyinkiisa gaaraha loo sameeyey xafiiskii xisaabiyaha guud iyo xafiiska hanta dhowraha guudaha dib loo habeeyey loo abaabulay dhallinyaro soomaaliyeed oo lagu soo xulay aqoontooda lagu soo xilaa mas-uul looga dhigay iyadoo weliba hay-ada caalami ah ay korjoogteynayaan dhallinyaradaas xulitaankoodii si ay u noqdaan dad maxaan ku dhahdaa qualified oo professional ah oo hogaamiya meeshaasoo kale aan u baahnayn in 4.5 iyo qabiil iyo wax lagu saleeyo ee aqoon lagu saleeyo dalka soomaaliya ciidamadeenna amniga askariga dibadda lagu soo tababari jiray waxaan suurtagelinay in dalka gudihiisa lagu tababaro askarta aan dhahno oo askari dable ah dibadda aan loo qaadin xerihii dib loo dhiso annaga waxaana lagu wareejiyey xero tababar oo dhisan jenaraal dhegabadan allah u naxariiste xerada loogu magac daray waa ballaarinay middii jenaraal gordona la dhisay middaas kaleo maxaan ku iraahdaa walaalaheen turkidu ay noo dhiseen oo iyadana halkaa ku taalo ordogaal yaraha la dhisay kismaaya xero kaleo tababar laga furay baydhabaa laga furay meelo badana laga furay askarta in lagu tababaro dalka gudihiisa saraakiishana dibaddana loogu soo tababaro waa la suurtageliyey waa lagu guulaystay saraakiil badan oo hogaamiyayaal oo maanta ciidamadeenna amniga hogaaminaayo ayaa mashruucaas ku yimiday askarta inta joogta badankoodana xeryaheennaas tababarka oo wiilal soomaaliyeed oo tababarayaala ay joogaan ayay ka soo baxeen ajnabigii tababarka laga saacidayey oo matalan yugaando loogu qaadi jiray askartana inay halkaa yimaadeen askarta halkaa noogu tababaraanaan weydiisannay waa laxay dalka nidaam federaal oo qaatay laakiin maalintaas dowladda puntland aa jirta afar dowlad goboleed kalaa dalka laga dhisay maanta structurekii federaalka waa dhammaystiran yahay dalka waxaa laga surogeliyey adeegii bulsho isbitaallo cusubaa la dhisay qaarkood madaxweyne shariif uu soo bilaabay qaarna muxuu ahay xilligeenna annaga aan ku darnay jaamacaddii ummadda soomaaliyeedaa dib loo furay iyadoo lagu furay bajet soomaaliyeed oo dowladda soomaaliyeed leedahay maanta dhallinyaro soomaaliyeed oo kumanaana ayaa dhigata jaamacadda ummadda soomaaliyeed oo dowladdu ay leedahay imtixaan midaysan oo dugsiga sare ah ayaa suurtagelinay shahaado midaysan ardayga soomaaliga ee dibadda waxbarasho u doonanaya iyo midka inta imaanaya inuu helo ayaan suurtagelinay lama siyaasadaynayn lama riixaynin siyaasad laguma xidhaynin maxaan ku idhahdaa dalladihii iyo dadkii waxbarashada hore u ahay ayagoo karaamaysan oo raalli ka ah ayaa inta laysku yimidaya sidaa lagu waxeeyey waxaa lagu waxeeyey waxay ahayd walaalow iyo ra'yi laysku darsanayay iyo dadku rabitaankii dowladnimada oo ay rabeen waa daliil dadka soomaaliyeed mar walba dowladnimada inay u dhaga nugul yihiin intaasoo dhan dowladda soomaaliyeed ayaa samaysay iyo in kaloo ka badan hadda inaan kusii daaho waqti badan kusii dhumiya aanaan rabin madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo iyo dowladdiisii oo labada gol ee baarlamaanku ay ka tirsan yihiin ay ka mid yihiin madaxweynaha iyo waxaa lagu wareejiyey dal sidaas ah oo isla socda oo nidaamkiisii federaalka ahay dhaqan galsan yahay bilaaban yahay si fiican oo hay-adihiisii maxaan ku idhahaa maaliyadda dhisan yihiin oo kuwiisii amniga ay dhisan yihiin oo kuwiisii maxaan ku idhahdaa dastuuriga ahay ay dhisan yihiin ay qaabaysan yihiin 5,000 oo shaqaalo rayid ah oo greed garaado lacag ku qaato oo aan ahayn lacag siman shaqaalaha laga simo aan ahayn oo greed lacag ku qaataan keenay maanta 5,000 ay joogtaa waata haddaatan halkan laga dhawaajinayo qof laguma darin waa xuquuq soomaaliya oo dhan ka maqan waana xuquuq si gaara uga maqan muxuu ahaay dadka dhallinyarada soomaaliyeed ee waxbartay ee jaamacadaha localka ah ka baxday si local a masters degree ku qaadatay oo weli usii taagan oo dalka weligood aanan ka bixin baasaboor ajnabi aanan qabin ayaa muxuu ahaa xuquuq ka maqan ay tahay arrintaas waxayna u baahan tahay in dib loogu noqdo sidaas dowladdaas isugu habaysan isku toosan laakiin dabcan waxaan qirayaa in wax badan ay dhinaayeen wax badanaa dhinaay laakiin waa xusuustaan halhayskeennii berigii doorashada ay socotay ee ahaa muxuu ahaa rabya ninkeedaa dhammaystira dowladdadhisid madaxweyne cabdiqaasim salaad xasan iyadoo qabyo ah ayuu madaxweyne cabdullaahi yuusuf ku wareejiyey
محمد مدحوين عبد الله يسوع الله ونحرس تعيد وقبيا أي كتري ومدحوين الشيخ شريف قوي مدي مدحوين الشيخ شريف أيد وقبيا أي ورجي أنا إذا وحنا قرية أيد وقبيا إن كورج محمد عبد الله فرماج لكن قبيا كستمد كذب بس وقسي يرانيس قبيا ذو حبات قبسون ماي مدحوين كسوي ما ذو قبيا اللوردي بي وحبوك قبناي وحودنا ناي ورهلاها نوا قبسون من هلاها نوا دمين أصول ديبي ما أنت بركة محمد جونا قبيا ذي وحما كذب صوم مس جدال قدار قدار المسحون قبنا ذي وحبذنا كسيد ذي سنة كانوا كره لبكون يلحي طبنكي دور شدو مركي هل سنة كدنا سوشيال ميديا والغوء كان أمالينا قيل الله سي محوه قامي عبد القادر أي هد انت كهشي قاي يعني دب بدن أو مدحة أو قاركوت رجل وزاريان سوء هاي وإن بدنا كميدة وزير رئيسون نقدين oo in badan ka mid ah dawladda goboleedada ay ka soo shaqeeyeen xildhibaano soo ahaayeen ayaa ku jiray tartanka dawladnimada maalin walba anagu waxaan marna aanan isku dayin isku mashquulinin in aan ka raadino guul in qofka Soomaaliga la caburiyo ama xuquuqdiisa lagu tagfalo dastuurka dastuurka professor Hassan Haddatu inta laga tusayay waa qabyo wax badan ka dhiman wax badan aan cadeyn laakiin afarti ku tiilo cadeyd hadaan dowri weyno wax dhiman goormaan dhameystirina goormaan dowrina dastuurkaas wax badan u qeexaya xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed gabar iyo wiil sheekh iyo shariif meel kasta uu joogo waa ku tilmaaman tahay xuquuq siman inay leeyihiin waxa anaga midan hadda dadka siyaasadda Soomaaliya ugu ogaalka badan ama ugu waayay aragnimada badan aanahay odayaalana odayaal siyaasadeed